habeen hore abaara sideedii habeenimo koox aan la aqoon ayaa gubtay guri ay deganaayeen qoys tan yara isla markaana agoona oo aan haysan wax ehelo ah ama cid ciirsadaan balse waxa uu soo gurmaday dariskii kaag dhowaa hooygii la gubay ee degan xaafadda saxaraha oo ku dhow xaafadaha balaasa ee magaalada burco haddaba saakamaraan booqanay qoyskaasi ayaa hooyo sahre axmed waxa ay sheegtay inay ka maqnaayeen guriga markii la gubay balse dadka soo weeraray moodayeen inay joogaan anagoo sideedii halkaa iska joogno baan oolagnay gurigaasi ololaay dabeedna ilaahay mahadi cuduunaga kama guban alxamdulilah rabbialcaalamiin te annaguna waxaan dhaahdaayeen dad iska danyaro meeshooda iska yeelaan hayno waxna gubayna ma hayno xalaal waxna gubay ma hayno agoomana waanuna tee waa kaad aragtaan caynkan caynka guriga iyaga noqday maxaan dhahday inaan yaro agoonah iyo aniga ahay inoo inanka yaro agoonaha waa ka wixii sii dami yilaahday aniguna bugulkaa yare kalaan ku jira ilaahay baa ciidan loo bixiyey ilaahay ilaahay baa ciidan loo bixiyey maanka ciidan maya waanu ku dhaweyno maxaan aragtay ololkii unbaan aragnay marta deriskan joogo ciyaar yaryar baan iseed halkan roodhi uga soo qaadi dabeedna isagoo saa u ololaysa unbaan ugu yimi halka dabeedna qayladii markii la maqlana islaam baa ilaahay ii soo bixiyey waanana lagu gubi lahaa waxaadeena gubay meel dheer nagama jiro garanna mayno meel dheerna nagama jiro waa taana la ololiyey waxaan laalay wax kor looga qaado oo guriga laga dhex saaray baan jirin waa laysu celi odaygana waa dhinto birdhigii shubankii buu dhintay oo maxaan dhahday isagana maydkiisii deeno halkaa ka qaaday mid kale berked buu agoon kaleo berkedu igaga dhacay baan haystaa iyaga berked buu ku dhacay ko agoonta horena bahood hooyo sahre oo hadalkeeda sii wada ayaa ay sheegtay inay lahayn dhulka ay hadda degan yihiin dhulkana malihin anagu malihin dad baaleh oo anagu na yiri yaro dego dabeedna weli meelaan uga baxa maanaan hayni weli meelaan uga baxna baanaan 3-0 weye 2-4-2-6 saar axmed qoyskan dhibaatadu haleeshay ayaan awoodin inay helaan quutal daruurigooda haddaba walaalaha muxsiniinta ay ku kala nool dunida daafaheeda kala duwan ayaa laga codsanayaa inay u gurmadaan qoyskani danyartaa mahad cali goodir star tv